madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa aamusane ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu dilay Allaah uu naxariistay xildhibaan aamine maxamed cabdi iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday garoonka diyuuradaha aadan cadde international airport ee magaalada muqdisho gaar ahaan goobo ay degan yihiin diblomaasiyii sidoo kale amison Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab waxa uuna sheegay inay faraha ka sii baxayso amniga guud ee dalka xilligan iyadoo loo diyaar garoobayo doorashadii dalka shirkan jaraa'id ayuu maanta Sheikh Shariif ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaasoo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuuli baad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dadka soomaalida meel jooganba waa salaamayna munaasabadan waxaan rabnaa inaan uga hadalno iyadoo doorashada lagu soo dhawaanayo xaaladda amniga oo faraha kasii baxaysa oo aan ognahay hal maalin gudihiisa in magaalada Muqdisho gaar ahaan Afasyooni weerar Al-Shabaab Al-Qaacida ilaa uu ka dhacay dad ay ku dhinteen sidaasoo kale magaalada Beledweyne murugadii ka dhalatay weerarkii loo geystay xildhibaanada aamina iyo dadkii kaloo deegaankaas lagu weeraray oo ay u geysteen Al-Shabaab ma argagixisadu inaan la qaybsanno ugana tacziino marka waxaan uga tacziineynaa ahalkeedii iyo dadkeedii iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed dhammaan dadka gobolka madaxdiisa iyo shacabkiisaba waxaan leenahay sabar iyo iimaan ilaahay uu naxariisto qabrigeeda allah qabrigooda allah uu waasiciyo dhammaantood inta dhimatay geerida inta la hubo oo hadda la sheego waa 48 waana u badanta inay ka badan tahay dadka dhaawacaana inta la hubo la sheegay waa 101 waxayna u badan tahay inay ka badan yihiin marka runtii waa khasaare weyn oo aad iyo aada weyn marka si gaara loo sheego hadda gabadha xildhibaanada oo runtii qof firfircoon oo siyaasadda ka muuqata ahayd yacni runtii xilli ay u diyaar garoobayso inay doorasho labaad ama markii saddexaad ay ku soo noqoto in la beegsado aada iyo aad wax u xun waaye dalkaana sidaa ogtihiin isla markaasba waxaa ka dhacay weerar kale oo isagana ka dhacay Afasyooni oo dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen taas waxay muujinaysaa sida amnigu uu isu xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayay inay qabsoomaan waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas ka lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro haddaan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna dowladnimada ma hirgeli karto marka ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahaad dhibaateynta ama ka qayb qaadashada in loo helo cadaalad waa arrin takaliya oo looga qanci karo arrintaas intaas markii aan ka gudbo waxaan la soconnaa dalka doorashooyinkan xilliga ay jiitameen waa xilligii ugu dheeraay marka kullamaa doorashooyinku ay sii dheeraadaanna waxay abuureysaa khalal amni ah waxay abuureysaa dhibaatooyin dhaqaale waxay abuureysaa dhibaatooyin siyaasiya marka waxaan wada ognahay in dhowr mar dib loo dhigay jadwalka dib looga dhacay marka waxaan ku adkeynaynaa dadka mas-uuliyiinta ah mas-uuliyaddaas qaatay inay ilaaliyaan waqtigii iyagu ay sheegeen oo maxay ahaato dhowrka mar dib loo dhigay in lagu dadaalo markaan inaysan dib uga dhicin waqtigiisa waqtigeeda doorashadu taasoo aan aaminsannaha dalka inay xal siyaasiya xal bulshadeed xal amni u tahay maxaa yeelay dalkaanu nidaamka uu doortay waa nidaamka dimuqraadiga ah dadku inay doorasho xura galaan isdoortaan ciddii guuleystana lala shaqeeyo taas ayaana waxaa lagu heli karaa deganaansho siyaasadeed iyo horumar iyo amni iyo cadaalad lagu heli karaa marka waxaan adkeynaynaa xoojinta iyo inaan laga weecanin barnaamijka siyaasiga dalkaani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo amni iyo siyaasadeed kulligoodna waxay xiriir la lahaayeen doorashooyin marka in loo arko inay yihiin waxa ugu habboon oo dalkan maanta yaalla inay yihiin doorashada inay u dhacaan sida ugu hufan waxaan ognahay doorashooyinkan sidii la filayay oo ummadda Soomaalida adduunkuba ay maleynaa inay u dhacaan iyo siday u dhacaan inay aad u kala duwan tahay la dhihi karo ilaa hadda waa doorashooyin lama dhihi karo laakiin haddana annaga ma rabno inaan ku mashquulno wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo tolkooda ama ahalkoodii
متقانا كرادينا يي إنه يحل دبان نقدان السيد أي وحكوها لين وحربنا وح هذا الدمبع إن لها جاجي ولا قرحي ومجد لقى إلى اليوم سي أي وحي هر اللفت جوضة أي وهران أغنسي هدي مركز خلط كوسي صعدة واحد جرى كرتين وح كذا لكرة مركز وح لنا هاي دور شوي إن لا قرحي ولا هجاجي ولا إلى اليوم هفنانته هذا آد يا آد أقومته مهم دتك الصوماليات هي دتك كقريب جلاء الدور شوين كآدي هذا مهتمتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.